بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دما وادين سلامة ولا ليه غالي قام يلك استاء أدونك على دي سك جوفين وولا شيء. شكر محمد علي شكر مصلى أو إذا لك سو دوا هذا جنال كنا شكر مصلى ما عند شكر محي إذا سداه خضار ير إذا كذا صورة إن شاء الله خضار تسوى أكتين عاف بعد بدن اللي هذا هاي خضار يا خضار مطعمها معها important تجا و نكان وين نكان رجع مفاد قفل بو قرنايا وكاسا سيدا سو إيجي مهمة دوانين كان ما شاء الله مسكح وقفي عن حسوس تكوسو علينا يو قفقا أو إلا وشها بضان لما فهمتين أنا عمل يا هذا إلا هذا لي هذا حتى وكو إلو أوكي anyway قفك إلا وشها بضان لو أدو أنفعايا مركا علابتا أنا كسو طورينا قدار تانيرتا يبيحي أنكو دارينا إن شاء الله تعالى waxa kasoo bixi doona meesha suuxad ka heshaan oo insha Allah taala mar walba gurigiina iyo reerkiina aad uga faa'iideysataan. meesha waxaan ku soo jarjaray hal xabo oo basal oo weyn ah, ma fahanteen, hal xabo basal oo weyn waaye. basasha markii aan soo jarjaray waxaan rabaa inaan ku soo daro hal xabo oo yaanyo sida uu aragtaan waa yaanyo oo hal xabo toon aan islays camal ugu soo jarjaray. okay, inta waxaan ku heystaa barandho laba xabo barandho ah oo soo jarjaray iyadana. اوكي انت حنكو هستا منتي اما النعناع قفل بسيدو ايه قانو. اوكي انت حنكو هستا جب او سكيني ايه وكاسا. انت حنكو هستا بربروني ذا كالر كاليه. اوكي هدادن هيستن متكا هيستو ذاكو درسن كرتا واحدة بمالهان قبارتين انت سيكا كوبان طايم ايش عنو حنو وجر تهل حبا او بصل او وين او بصل عد ايه ماركو حنسمين انا واكسو طور انا قبارتين يرتا وحقربا إنا كفى إذا ستان هدارة تدوحة هتد مركز عوني سبع لنا كسران كرتا بريس كوكلا دا عوني سيد وبار طبعنا هدي أو عنو جد يقولي بس قابل عنا جرتوا أي ستوب نون ستوب إنه قنا يسمك عندي إن شاء الله هذا ما يشان حكوا شو بيوا يعني وحير دبكة وديرينا يا مرة بينا بي إذا شو هدو دبكة ديرسين يا بي ما دلا يسوق وشيل مي أوكلي أوكي اوكي waxaan rabaa inaan ku soo daro een baradhadii labada xabbe ahayd alaabtan waxaa waa hadda laga soo tuuro fahanteen insha Allah taala marka waan ka soo tuuraya inay tan ka soo tuuro een sidii aareedkiina caruurtiina ugu faa'iideysan insha Allah waa baradho meesha si xaq ku heysana alaabtan isku dah ma lahana ku dahay space si yar ku soo darsanaysa insha Allah taala واحد في الظاهر بمجرى كلها لكن حكد ذا شاء إن يسن بيه تعدى للأوكلية له إن يسن بيه تعدى للمعرفة اللي يكد ذا دبقه ذا رأس إن شاء الله كان وصور دقيس ذا أجدين وحنكش شوي وباستمير كاسير كا أما نحلها لغمي روحي على يريرو كتبط اوكي خضار حساسه اسكو قدري على عطا وحان كو دهي واش شو بي لينا كان في واخ او كل جدجديني سيدي واخ اكل محمودين يسد بما جبتو ما شاء الله وحاي من لاك فايدي سو عن وحان كريبه مال مو جدينو مركا وحان كو سو درايا وخي عصبا مرق دجاج بسباس جدود een badrooni wishiidan wax markaas adiga ah heesatid oo dhan oo isbaysis markaas adiga oo isleedahay een uu ku nasiib ayaa ku darsanaysa insha Allah marka waxaan idin leeyahay faa'iideysi wacan hadda waxaan ku soo darayaa waxa ii keentaa een maraq digaag iyo soo qoomaama hadda waxaan ku darayaa een waa basbaas gudud waxaan ku daraa badrooni wishiidan waa ku labaayaa dabka u sii dheereena haddana waxaa ku darayaa wax yar oo cusbo ah waxaa ku soo darayaa wax yar oo maraq digaag ah waaye maraq digaaga keenaya ku soo darayaa insha Allah la socda waakas waxaa ku soo darayaa waa maraq digaag oo jubbe ah hadii aad rabto adiga cusbada kaliya aad cusbo fiican ku darsan kartaa meesha hadda aan cusbadii maraq digaaga aan uga wada daray adiga waxa ku darsan kartaa een maxaa la dhahaa cusbada oo kaliya
marka alaabtan waxa waaye wixii markaas aad cunayso aad dhinac ka saaranaysaa insha allah tacaala waana kasoo tuureynaa inikana kasoo tuura okay sidii markaa isku dhex geliyey waxaan sameynayaa wax yara huurinayaa dabkan waa ii dheereysan yahay aqwaanaysaas ii la socdayaa insha allah tacaala wax yarkadi waa kusoo noqonaa waa kusoo noqday waxaan ku darayaa wax yar oo origaano ah origaanada mar walba waa weydiisaan spices leh waa ma fahanta ya marka wax badanay laakiin u fiican tahay caafimaad ahaan timaha kulli wax badanay u fiican tahay laakiin waxa waaye waa spices waa ma fahantiin marka waxaa dabka ugu dheereeyey waxaa rabaa inuu qiyaankaas ka qalalo insha allah waa kusoo laabtay marka wuu qalali rabaa ma fahantiin markaas waxaa sameyneynaa markaasa inaa oo noo qalalaa rabnaa insha allah saasaa la rabaa inuu kuugu bislaado maasakootana kuugu noqdo kaana jajabin insha allah uu saas u taagtaagnaado marka dabkan wuu u dheereysan yahay dheeraas oo zaa'idna ma aha laakiin micnaha ma gaabsano anyway ma gaabsano dhirir loo xisaaban yahay marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin waa walaashii shukri maxamed cali shukri masallo idin leh haddaad nagu cusubtahay subscribe like share commenty asxaabtaada kale la wadaag wixii su-aala commentiga laazim waa lagaaga soo jawaabaa laakiin goormee waa mataqaanaa wixii jawaabi sidii waqti aan u hela uga soo jawaabaa qalad yaa ha ii arkinina ardayda cusubaan sheegayaa kuwii hore weeba ila socdaan waa isbarana ma fahanteen kuwa cusub waxaan leeyahay qalata ii fahminina laazim waan kasoo jawaabayaa laakiin sidaa waqti u hela uga soo jawaaba insha allah tacaala markaasaa sidaasuu noogu qalalayaa saasaa ku wadnaa waa ujeediin waa insha allah hadda ujeedin birta dhacaan badan male laakiin waxaan rabaa inay si fiican u qalasho sida qudaartan mar walbaba maxaa la dhahaa markii aad cuntada cunaysiin haddaad saasoo kale xoogaaga siirka inta u diyaarisid ilmaha u saartid odaga u saartid maamada u saartid aan ku dhahay waxaawaaba isku dhammaatay caafimaad ahaane wax wanaagsan waa insha allah wallaahi yacni hadda ma ogeyn inuu micnaha qudaar ahaan le uu isticmaali jiray laakiin maxaan ogaaday inuu maasha allah maskaxda iyo hurdada iyo caafimaadka iyo xasuusta uu u fiican yahay daadis way aan idinkana idinkaga faa'iideynaya wallahi yani beem idin sheega ilowsho badanaa isku arka maalmahan ya marka ininkan waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto because isagoo keligiisa lama cuni karo laakiin sidan hadda aad markaa u samaysid khudaartan keligeedaa cuni kartaa xataa because isaga qaraarna ma leh macaanna ma leh ma fahantiin laakiin markaa sidan u wanaajisidoo kaleeto ma ka caajisaysid inaad cuntid ilmaha yaryarkan ha la siiyo maskaxda aad iyo aada ugu fiicantaa qofka hurdada ku yartahoo kaleeto maasha allah waa soo dadaalaa insha allah wixii khudaarahoo markaas aan arko insha allah caafimaadka ku jiro waa idinla sheer garayn doonaa insha allah inikani kuwii ka faa'iideysta allah idinka dhigo markaasaan u samaysatid kulli khudaar waayo waxba kaama dhibeyso caafimaadkan waa u fiicantaa wax badanaad ka faa'iideysan laakiin waxaa la rabaa inaad reerka iyo guriga adigana aad u samayso khudaarta waddankan waa aragteen waxba ma joogto gabdhaha waddanka ila joogo warka ku socdaa ya marka insha allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan uga faa'iideey reerka iyo caruurta iyo guriga iyo xaajiga iyo maamada marka insha allah soo dhadhawaada khiyaar baa ujeediin marka wax yar kadib waan ka dejinaynaa diyaar uu noo yahay sida aa ujeedaan maasha allah marka markii aad sidaas uu diyaarka noogu yahay oo dejin rabtaana waxaa la sameynayaa aad ku daraysaa nacnaacda ama mintiga wixii markaas adiga oo kuu diyaarsan ama kabsar caleenta kaligeed wixii markaas adi aa haysatid aa markaas kadib ku carfinaysaa bos haddoo kaleeto carafteeda si fiican u galaysaa markii aad dejin rabto marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan markaasa si fiicanay carafta hadda u gelaysaa marka markii ay diyaar tahay oo dejin rabto ayaa ku darsanaysaa nacnaacdile kuu soo carfaysa mafahan marka saasaa ugu labeysaa iyadana maasha allah fresh waaye caraf fiicanayna leedahay marka wax yara weli usii kaadinayaa waxaan rabaa inay qoyaan qoyaankaas beenta uu ka baxo yuusana kaa gubanin wax waxaa la rabaa markaa la joogtid inaa adiga adaa ilaalin karo ya adaa ilaalin karo
marka qoyaankaas yar kaaleen rabaa inaan maxaal dhahaa aan ka saaro marka insha allah qudaartan waxa laga faa'iideystay anyway ay taagan tahay markaasa oonoo qalalaya okay markii aan qalajiyo ayaan u diyaar noo noqdo aan isku soo laabanayna insha allah kistaas yarta le ka bixinaya qoyaankaas yarka maahane wax kaleeta hadda oon ku sameynayo male insha allah markaasa waxaan sugeynaa inuu qalalo okay hadda diyaaruu noo yahay waxaan kusoo shubayaa baaquli oo godan sidii reerka ay uga gurgurtaan insha allah saasii la socdo waan guray okay waa kaasaa sidaas usoo diyaariyo quruxdu badan leh miiska u saar reerka waxaan ku leeyahay ha gurgurtaan cuntada markaas ay cunayaan wixii ay markaas cunayaan ay dhinaca ka saaranayaan waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan waxaan idinkaga tagayaa meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan waa walaashii shukri maxamed cali shukri masallo idin leh ilaahay ha idin xafido waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu